Baradhadu la faayo fiicantahay caruurta korisaa qof walba u wanaagsan tahay maasha allah looga faaiidaya ilmaha iyo qof walba oo faamiligaaga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay qayarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeed iyo daafiyada aad ka joogtaan. Maanta waxaan samaynaynaa baradhan, haddii ilaahay idmo aan baradhan nafaqaysan baan samaysanaynaa insha allah. Aan isla soconno, meeshaan waxaan ku haystaa waa laba xabo oo baradho ah oo wax yar soo kariyey, xoog uma soo karin, way adag tahay weli. Sidaa dhuudhuuban baan u jaray, mar labaad baan soo karinaya. Laba karinta ii soo laqayso hadduu ilaahay idmo, inay xoog iga maaragtay jilicdo ma rabo. Haddana waxaan soo qaatay laba xabo oo ukun ah. Baradhada aad samaynayso intay tiradeedu la-eg tahay ayay ku xiran tahay ukunta aad isticmaalayso. Waad ka badin kartaa waanad ka yarayn kartaa. Baradhaduna nafaqa iyo borotiin bay leedahay, ukuntuna sidoo kale. Labadii xabo oo ukuntaan ku shubtay, haddana waxaan ku darsaday filfisha madow, qaadada fiideeda ayaan kaga darsaday. Insha allah wax yar oo cusbana waa ku darsaday. Cusbada weliga ayaa la haya, isaga badin ukunta cusbo ma qaado. Oo ukunta yacni waxyaabaha cusbada badan qaata ma ahan, dhadhan bay ka noqonaysaa. Waa isku garaacayaa si fiican, baan isku dhex gelinayaa si ay intay jaalaha iyo inta cadaanka ay isugu kay qabsato. Haddana baradhadeenni oon mar labaad soo kariyey oo hadda sidii hore ka jilicsan oo jilicsan oo la cuni kara ayaan mar labaad soo gadiyey. Wakaasaa ujeedaanba way jilicsan tahay hadda, saasay u jabaysaa. Way ka jilicsan tahay sidii hore oo hadda waa la cuni karaa. Maasha allah dabku waa ii daaran yahay. Birtaan soo qaatay, waxyar saliidaan ku shubtay, baradhada ayaan ku safsafayaa ama aan dhexdeeda ku fidfidinayaa si qurux badan oo isla-eg oo wareeg ah inay ii noqotaan. Rabaa aysan iga kala dheerdheeraan. Baradhadu hadday kaa kala dheerdheeraato iskuma kaa keenayso ukunta iyo baradhadu, hadhowna way kaa kala dheerdheeraanaysaa ama si qaab daraabay kaaga soo baxaysaa. Laakiin hadday isku kaala eg tahay, markay isqabsato si qurux badan bay isugu dhegaysaa. Haddana saxaabta qaaliga waxaan ku shubayaa waa ukuntii ii diyaarsanayd oo aan korka kaga shubayaa. Dabku wuu ii gaaban yahay, dabka weliga ayaa lahaa xoog, laiskagama dheereeyo dabka. Haddii aad xoog u dheerayso way kaa gubanaysaa, adiga oon hadafkii aad lahayd gaarin aysan kuu bislaan. Geesahan saa uga soo riixriixaya ama uga soo celcelinaya si ay igu noqoto wareeg. Wareeg markay kuu noqotay qurux badnaanaysaa, haddii kale way kaa kala dheeraanaysaa. Birta ma haysato, sidaasaan u ruxruxaya ama aan u warwareejinaya. Hoosta way ka bisishahay hadda, korkana way ka bisishahay. Wax yar oo waxaa u haray in ay qalashaa. Markay wax yar noo qalashaa, hadduu ilaahay idmo, ayaan waxaan samaynaynaa, waxaan ku darsanaynaa jiiska. Maasha allah jiiska haddii aadan jeclayn xataa sideeda waad ku isticmaali kartaa, sababtoo ukunta ayaa ku guduudinaysa. Looma baahna in korka laga guduudiyo, muhiimadu baradhadu way bisishahay, waa inay korka hoosta ka bislaato ukuntuna isqabsatana. Jiiska anigu noocaana isticmaalaya, adigu noocii aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Jiisasku way fara badan yihiin, sidaas ayay iigu soo dhalaashay. Oo jiiskii uu u dhalaalay oo u qabsaday ukuntii iyo jiiskii iyo baradhadii ayaa isqabsaday. Markay isqabsadaanna waxay noqonayaan in ay saa isugu dhegaan oysan kaa kala daadinayn, oo sidii keegii ama biisa camal ay noqoto, waxay isku dhegan oo ishaysta oo hal xabo kooban ah aan kaa kala daadinayn. Haddana saxan baan soo qaadanay, saxankan ku gedisanaynaa insha allahu tacaala. Maasha allah maasha allah, yaami sidaa quruxda badan bay ku soo baxday. Haddana insha allahu tacaala waan tijaabinaynaa ama waan dhadhaminaynaa ama waan testigaraynaynaa sidii caadada noo ahaydba. Waxa weeye ana idin dhadhaminaya, idinkana ishaad igala soconaysaan. Aniga dhadhaminaya waa jaraya sida biisadaan u jaraynaa. Saddex gees baan u goynaynaa diilaayn maqaadada iyo fargeetadeedaan wataa. Maasha allah ruuxdeeda iyo carafta ma malayn kartid. Sidaasu jiisku isku jiidayaa oo u malaynaysaa in aad biisa samaysay. Runtii cunuga aad siiso inaba caadi ma noqonaayo, lafuhuna way u kobcayaan, calooshana waxbay u gelinaysaa, oo cunuga baahin ma qabanayso ama gaajo ma qabanayso. Waxa weeye cunug cunto fuul ah cunay buu noqonayaa, brotiinna wuu ka helayaa iyo caafimaad. Dadka waaweynna way u fiican tahay. Wadamadan aan hadda joogno ilaahay nagu nabadyeelee, runtii baradhada aad bay u isticmaalaan anaga. Laakiin wadankeena inaan suugo ku karsanayno maaha, baradhada ma isticmaalan, laakiin ayaga noocyo badan bay u isticmaalaan. Maqaaxiyo dhan oo markaad tagto waxaa jira baradho keliya maaragtay lagu keenayo, waxyaro khudaara lagu soo daray suugo yar. Sidaa quruxda badan bay isku jiidaysaa jiiskii markuu ku dhalaalay iyo ukuntii iyo baradhada ay isqabsadeen.
قروح داسي نقدين وان رجينا إنا